maanta ay tahay bishii shanaad 2022, waxaan imtixaan kaga qaadaynaa faiskii labaad ee shaqaalaha ku meel gaarka iskoolka shaqaale jawaar secondary school. Tirada shaqaalaha imtixaanka laga qaaday waa 30 B iskugu jira, A iyo B iskugu jira. C iyo D-na qiimeyn baa lagu sameynayaa. Wixii shaqaalaha heer gobolka ee kumeelgaarka ee wasaaradaha iyo hay-aduhu ay soo gudbiseen ee horey barasaska loo mariyay loo xaqiijiyey, barasaskii ugu dambeeyay imtixaan ay marayaan. C iyo D-da qiimeyn baa lagu sameynayaa. waa la qiimeynayaa A iyo B dana imtixaankaas aan maanta galayaan, iyadoo kuwii horena ay fuleen bishii afraad kowdeedii aan ka qaadnay. Waxaan leenahay nasiib wanaagsan, rajo fiican inay istajiyaan wixii cabasho ee wasaaradaha ka yimid ee qaar ay ka cabanayaan anagu hay-ad shaqaale ahaan haddii ay jirto. Annaga liiska halka wasaaradaha iyo hay-adaha inaga yimaadaan, annaguna markay noo keenaan balasaskan marinaa, waa qiimeynaa wixii stabisee anagu ku hawsha iyada aan ka marnaa. Maanu soo qorin maogtahay kumeelgaarka. Waxa inoo aynu ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaynu shaqaalaheena iga tagnay qaybtii labaad maantana imtixaanka u fadhiisinay. Soddonkan maanta gelaya A iyo B bay isugu jiraan, waa la qiimeynayaa. Dadka qaar baa cudurka qabaysanaya, qofku malaha hadduu dhaco waa leeryayaa. Leeryimee darajadaad un baa hoos lagugu dhigaysa, laakiin shaqaalihii waad ahaanaysaa waxba ha ka shakeynaya imtixaanka. Wixii soo hadhay ee C iyo D ah, sida hay-adda shaqaaluhu ay nagu soo wargelisay, waa la qiimeynayaa. Imtixaan qiimeyn oo horan ay dayina geliyaan, qaarna C bay inoo noqon doonaan, qaarna D, iyana wax inaga beerdooraya ma jiro. Waxaad moodaa inaynu kusoo noqonay laynkii cadaaladda, awelinba intuu iska soo kaxaysa de qofka iska qoran jiray, ama ee ha noqdeenba D ha noqdeenba C ha noqdeen, wuxuu doonana uu ku qori jiray. Cadaaladda baynu usoo noqonay, qof waliba wixii uu goosan karo oo imtixaankiisii gacantiisa kula soo bax karan loo soo baxo, oo garabkii iyo soo kaxayntii ay meesha ka baxdo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda shaqaalaha oo runtii xil weyn iska saartay inay u diyaariso imtixaamada qiimeynta. Waanu ku ammaanaynaa hagaasiye annagu hawshayada runtii ilaa kormeerka shaqaalaha inay isuduwyaasha xafiisyadoodii fadhiyaan, hay-adda shaqaalaha noo qaabilsan riboorka iyadaa na siisa. Marka saa laysula jaan qaadana ee xisaabtan yimaadana dee isu duula waxay ku qasab noqotay inuu xafiiskiisa yimaado. Waa laga soo cawdo markii hore qaad baaba yidhi ma arday baa unaata denis baana loo sameynaya. Marka anu isu duula sisa laga helo xafiiskiisa, hay-addu shaqo badan bay noo haysaa. Isu duwan oonu ku ammaanaynaa howlkarnimada, waynu kugu soo dhoweynaadna gobolka maadaama aad kormeer noogu timi ku soo dhowow. Kelmadaa dardaarankan waad noo odhan doontaa, anana mar walba diyaar baanu idinlanahay wixii nalooga soo baxdo gobol ahaan. Aynu isugu nimi inaynu magaalada Buurama aynu ku qaadno imtixaan dufcaddii labaad ee timbareeriga ama kumeelgaarka, oo xaqiiqatan ah in gebi ahaanba laga suuliyo in dib aan lagu arag wasaaradaha iyo hay-adaha wax timbareeri la dhaa. Annagoo tixraacayna, annagoo kaashanayna xeerka hay-adda shaqaalaha dowladda, xeer number 97/2021, waxaa sida xeerka ku cad, waxaanu maanta imtixaan ka qaadaynaa 30 qof ama 30 kaalin shaqo, kuwaasi oo timbareeri ku ahaa ama kumeelgaar ku ahaa wasaaradaha iyo hay-adaha dalka. Waxaanu qaadaynaa darajada A-da iyo B-da oo imtixaankaas sida xeerka waafaqsan yahay loogu talagalay in la raaco habnidaamiyaha ama xeer nidaamiyayaasha uu hay-adda shaqaalaha dowladda ay leedahay lagaga qaado imtixaan. Imtixaankaasi oo qofkii darajadiisu imtixaankaasi waafaqdo shaqaalaha dowladda ahaan doona haddii Allaah awoodda la ogolaado, qofka darajadiisu waafaq weyda imtixaanka ee imtixaanka ka dhacana iyadoo laftigeeda dib loogu noqon doono maadaama ay tambareer yihiin. Caadiyan qofka hadduu dhaco imtixaan dowladeed liiska waa laga saaraa, laakiin maadaama shaqaalahan ay ahaayeen muddo shaqaale kumeelgaar ahaa oo qaranka u adeegayay shaqaynayay, dee laga saari kari maayo. Waana la suuliyey wixii kumeelgaarka loodhanayay, laakiin darajadii uu ku hawlgeli ahaa baa hoos looga dhigayaa haddii Allaah awoodda la ogolaado. Darajooyinka C-da iyo D-dana waxaa loogu talagalay haddii ilaahay idhaah
in technically laga qaado ama farsamo ahaan laga qaado imtixaan imtixaankaasina iyagu laftirkooda ay ku xalaaloobaan oo ay shaqaale dawladeed ku noqdaan waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahadcelinayna isku duwaha gobolka hawdal oo shaqadii aanu igmanay sideed u haya waxaan sidoo kale u mahadcelinayna ka xafiis ahaan hay'ad ahaan wada saabka gobolka oo xaqiiqatan markasta hay'adda si joogto ah ula shaqeynaya ugala shaqeynaya in xataa ay furnaadaan xafiisadii dowladdu maadaama aanu shaqaalaha dowladda dhammaantood mas-uul ka nahay nagala shaqeynaya inay shaqaalaha dowladdu subax kasta xafiiska shaqadii loo igmada ay qabsadaan si horumarka qaranka loogu talagalay in lagu gaadho ay u fasho taasina barasaabka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa kolley barasaabada gobollada kale sida uu barasaabku nala shaqeeyo si ka dhow buu nala shaqeeyaa oo barasaabada kale dee kormeerada joogtada ah ee subax kastaba lagu talagalnay in isku duwaha iyagu isku duwayaasha kale shaqaalaha u kormeero kama hayna iyagana kolley waxa ka filayna insha allah inay barasaab ku daydaan barasaab maxamed oo aad iyo aad aan bisan laftirkiisa ugu mahadcelinayno shaqada uu qaranka u hayo oo annagana qaybtayadii naga siiyey oo ugu talagalay in hay-addu shaqadii ay u igmanayd maadaama ay hay-adda hay-ad dastuuriga tahay oo ay hay-adaha kale ka duwan tahay shaqaalihii dowladda oo dhanna mas-uuliyadeeda hayso isaguna nala garab taagan yahay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa.